Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee toddobaadkan ayaa diiradda lagu saaray musiibadii qaran ee 14-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho iyo cafinta deynta Soomaaliya looga leeyahay caalamka. Wariyaha Cabdirashiid Nuur Ibrahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu shir guddoomiye ku simaa ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaara ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guureed Qadar ayaa arrimaha diiradda lagu saaray shirka waxaa ka mid ah musiibadii qaran ee 14-kii bishan October sanadkan 2017 ka dhacday magaalada Muqdisho geeridii jarnaal Maxamed Abshir Muuse oo haatali uu horeeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed geedi socodka deen cafiska iyo arrimo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo siyaasaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyay golaha safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tagay wadamada Uganda, Ethiopia, Djibouti oo si guul ah ku soo dhamaaday sidoo kale wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay geedi socodka deen cafiska oo ay dawladda federaalka muddo kala shaqeynaysay hay'adaha lacagta adduunka IMF wasiirka maaliyadda wasiirka kalluumeysiga ayaa ku qanciyay IMF in Soomaaliya laga cafiyo deymaha si dalka looga hirgeliyo mashruucyo horumarineed markii uu soo idlaaday shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta waxaa faahfaahin ka siiyay wasiirka wasaaradda warbaahinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dawladda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yirisow maanta shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada oo shir guddoomiye ku simaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaar ku xigeenka Mahdi Maxamed Guureed Qadar waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah kamid ah arrimaha amniga masiibadii qaran ee 14-kii October safarkii madaxweynaha uu ku tagay dalalka dariska ah heshiiska geedi socodka deen cafiska warbixin laga dhageystay wasiirka boostada tacsi golaha u direen jeneraal Maxamed Abshir Muuse wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga xaga ayaa waxay ka warbixiyeen safar ay u raaceen madaxweynaha ay ku tageen Kampala, Addis Ababa iyo Djibouti ujeeddaduna ahaa sidii madaxweynayaashaas looga codsan lahaa in dagaalka lala galaya kooxaha Al-Shabaab ay runtii taageeradoodii la helo runtiina aad ayay u soo dhaweeyeen safarkaas madaxweynaha wuxuu ahaa mid guul ah waxaa jirtay in Burundi iyo Kenya aan la tegin markan sababtuna wax kale ma aheyn Kenya doorashooyin ayaa ka socday Burundina iyadana qorshihii ayaa hadda socda in muxuu ahaa wafdi ayagana loo diro waxaa la isla gartay kow in dagaal midaysan oo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ka wada qayb qaadanayaan in muxuu ahaa la wada wajaho wadamadaasna waxay ballan qaadeen inay ciidamada Soomaaliyeed waxyaalaha tasiilaadka u baahan yihiin ay ka qayb qaadanayaan ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa ka hadlay casuumaadda uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fidiyay dowlad goboleedyada Puntland Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu wado in uu shirkooda qabsoomo 28-ka Oktoobar sanadka 2017 xukuumadda ayaa wado qabanqaabada shirkaasi oo looga hadli doono xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin hal qof iyo hal cod Cabdirashiid Nuur Ibrahim Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho